habeen wanaagsan waxaan ahay maxamed cabdi xalaal oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay warbixin ka soo baxday bangiga adduunka ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha soomaaliya soo kobcayo kadib xaalado adag iyo abaaro hoos u dhac ku keenay wax soo saarka beeraha dalka sanadihii 2016 iyo horaantii 2017. Daraasadan ayaa sheegaysa iyadoo ciwaan looga dhigay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya waxaa lagu saadaaliyay in heerka dhaqaalaha Soomaaliya uu kobcayo 3% ama 4% sanad walba. Waxaa kale oo la sheegayaa in dhaqaalaha Soomaaliya uu qiyaastii koray 2.3% sanadkii 2017. Ha ahaatee, waxa ay warbixintu sheegaysaa in uu hoos u dhac ku jiro marka loo eego xawaarihii uu ku socday ama uu ku kacay sanadkii 2016, taasoo ahayd 4.4%. Hakadkan waxaa lagu muujiyay in khasaare weyn iyo saameyn ku timid wax soo saarka beeraha iyo suuqa dhoofinta. Dhoofinta xoolaha ayaa la sheegayaa in ay 70% tahay dakhliga dhoofinta Soomaaliya, waxa uuna hoos u dhac ku yimid 75% marka loo eego sanadkii 2015, wuxuu xilliyadan ahaa 5.4 milyan isagoo haddana ah 1.3. Dhaqaalaha dalka iminka wuxuu ku jiraa sida leeyahay gaabis sida uu u kobcayo, laakiin waxaa la sheegaa in uu weli u nugul yahay masiibooyinka cimilada ee soo noqnoqda. Si kastaba ha ahaatee, koritaanka maaha mid hoos u dhigay saboolnimada guud. Dhanka kale, lacagta mobaylka ayaa bedeshayba la leeyahay isticmaalka lacagta caddaanka. Haddaba si aanu arrimaha iyo dhaqaalaha dalka wax uga weydiino, waxaa si toosa qadka ugu jira wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo kaga jira magaalada Nairobi. Jaale wasiir, ku soo dhowo BBC Somali TV. Waan dhowahay. Asalaamu calaykum wa mahadsantii. Wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Su'aasha ugu weydiisan jeclaan lahaa in aan ku weydiiyo, ma jira qorshe dhow oo aad uga gaashaaman kartaan ama uga hortagi kartaan mobaylka la sheegayo in uu sicir barar keenayo ama lacagta caddaanka aad gabi ahaanba bedelayo? Horta arinta oranaysa dhaqaalihii hoos buu dhacay ee aad ku sheegtay warkaaga, uma malaynaya anigu inuu dhaqaaluhu hoos u dhacayo. Reportka ka imanaya World Bank ama Banka Adduunku waxa uu sheegayaa sanadkii hore oo 2.1 ay ahayd iyo 2.1 waxoogaa inuu sanadkan sare u soo kacay. Sanadkii hore wixii nagu dhacay waad garanaysaan, abaaro badan baa yimi, dhibaatooyin iyo aafooyin baa yimi, laakiin sanadkan waxaa lagu tilmaamayaa inuu noqon doono 3.5% inuu noqon doono, marka dhaqaaluhu uu soo sara kacayaa. Sida ay tahayna kulliyo kulliyba waxa weeye dhaqaalaheennu inta aynu kasii kordha ayaa loo baahan yahay. Kulliyba waxayna hayaa waxa weeye dee khilaafyada iyo abaaraha iyo cycloneka ku imaanaya dalka iyo fatahaadaha iyo waxaas ayaa dhaqaalaheenna waxyeelaya. Laakiin waxa runtu tahay waxa weeyaan, maanta markaan ka wada hadalay IMF-ka ama Sanduuqa Adduunka inay aad ugu kalsoon yihiin geedi socodka ugu socda dhaqaaluhu inuu noqon doono mid faa'iido badan keena, inuu noqon doono mid la inagaga dayn doono deynta badan ee dalka lagu leeyahay haddii ay beedmo, haddii sidaa maanta aan ku socono. Marka annagu waxaan u arkaynaa waxa weeye in ijaabi ay yihiin, yacni siduu u socdo dalku iyo sida dhaqaalihiisu u socdo inuu aad u wanaagsan yahay. Waa gartay Jaale Wasiir, warkayga wuxuu ahaa tartiib buu ku socdaa markii loo eego xilli, waana runta hoo masiibooyin buu dalku soo maray, taas waa jirtaa. Haddii aan ku weydiiyo, dhaqaalaha inta badan wuxuu ku xiran yahay baa la leeyahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool, kuwaasoo u nugul cimilada iyo masiibooyinka dabiiciga. Ma jirtaa siyaabo kale oo looga gaashaaman karo arrimahan ama lagu keeni karo qorshayaal kale meelo kale laga dhalin karo dhaqaale kale? Horta dee waxaan nahay dal aad iyo aad iyo aad ugu nool xoolaha iyo dhaqaalaha wax soo saarka beeraha. Dhaqaalihii wax soo saarkii beeraha waxaa loo baahan yahay in lacag la geliyo, ayaa loo baahan yahay. Lacagihii iyo kharashkii la gelin lahaa laba arrimood ayaa meesha yaalla. Waxaa yaalla iyadoo aanu security-ga ama amnigii weli si fiican u sugnayn. Waxaa kaloo kasii muhiimsan in lacagihii adduunyada ee wadannada kale agagaarkeena lagu dhisay aynaan inagu weli inoo fasaxnayn. Sababta ayna inoogu fasaxnayn ay tahay deynta faraha badan leeli nagu leeyahay. Marka maanta Soomaaliya iyo international community-gu ama beesha caalamku waxay ka wada shaqeynayaan sidii loo heli lahaa in deynta laynaga dhaafo.
marka deynta la inaga dhaafo ayay noqonaysaa inaan helo lacag fara badan oo deeqa oo aan ka helayno baananka adduunka iyo beeshaga lacag haddaynaan markaa sidaan imika u socono haddaan u socono markaasay suuragelisaa markaa inaan kharash badan helo oo aan dalka dib u gelino waa garta waxyaabaha ugu weyn ee hortaagan in ama deynta la daayo ama IMF si isfahamtaan waa in dalku uu musuqmaasuq halka ugu hooseeyay uga jiray dunida muddo dheer arinta maxaad ka qabatay inta joogtay wasiir arinta musuqmaasuq ma aha arin wasaarad kaliya ku kooban wasiir kaliyana wax ka qaban karo waxa weeye arin national campaign u baahan sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay gaashaanka u qabteen waxaa loo baahan yahay waxa weeye in lays aamino oo lana aamini karo macnaheedu yahay lacagaha waddanka soo gala ee soo gala dawladda ku soo dhaca muxuu ahaa accountkooda ku soo dhaca in loo maamulo si laysla wada og yahay in budgetkeeda laysla arko in laysla falanqeeyo in laysla ogaado sida lacagta loo isticmaalayo in dadka lacagaha qaadanaya ay soo matalan kontaraagyada la samaysanay dowladda inay noqdaan qaar soo maray meel bannaan soo maray si laysla ogyaha ku qaatay hadalada marar badanaan kaa maqalnay celcelis bay noqonaysaa waxaa jirtay mar dhow xog soo baxday adigoo doonaya in la ogaado waxa ka baxo bangiga soomaaliya xog baa jirta sheegaysa in xildhibaanada baarlamaanka mar dhoweyd markay fasaxa galayeen aada siiseen lacag 5,000 oo gaaraysa in ka badan 1,000,000 lacagtaas halkay ka timid mana ahayn mushaarkoodii wasiir sida wararku sheegayaan lacagtaasi anigu waxaan mas-uul ka ahay wasaaradda maaliyadda dee hadalkaagaas ay ugu horeeyaan lacag cid la siiyay anigu xildhibaan baan ahay waxa la isiiyey aniga horta ma jirto wax accountkayga aniga ka baxayna ma ogi ma jirto ma ogi maahay ma jirto marka dee waa hadalkaaga anuu lacagaha dadka la siiyey xildhibaano ayaa warbaahinta u sheegay in lacag la sii qaar diiday iyo qaar ku sheegay in ay ahayd xaqalciid iyo in ay ahayd xaqalsoon mararka qaarkoodna ay dhacdo waxba kama ogeed arintaas soo maadiga anigu waxaan ka ogeyay arintaa ma jirto dee xaqalciid haddii laysa siinayo waa laysa siin karaa baan u maleynayo xaaraan maaha laakiin budgetku waa habaysan yahay qof waliba wuxuu ku leeyahay halkaas ay ku caddahay wasiir sidee xaqalciid la isku siinaya xilliga la sheegay waa xilli dalku ay ka jireen daadad fara badan gobollada qaarkood dadku biyay dhex joogeen sidee loo siin karaan in mushaar qaato lacag xaqalciida de xaqalciida hadii laysa siiyo dhibaato kuma jirta baan anu u malaynaya meesha laga keenayo warmahaye laakiin accountka dowladdu leedahay anu aan xukumo wax lacagaho laga bixiyey oo aan ahayn lacagaha dadku lacagaha xaqa dadku uleeyihiin aan ahayn oo laga bixiyey anigu inaanay jirin umaan kuu sheegayaada waa mahadsan tahay waa ka gudbaynaa waxaa jira arrin kale oo caqabad weyn ku ah dhaqaalaha siduu u kobci lahaa ama canshuurtoo kale markii dalka laga qaaday midda mar dhoweyd aad soo rogtay inay vaatka ahayd iyo canshuurooyin kaleento ganacsatadu waxay ka cabanayaan in wadooyinka ay ka xirxiran yihiin iyagoo canshuurna laga qaado taas maxaad wax uga qaban weyseen inta lacagta qaadayseen wasiir horta waxyaalo fara badan baa dalka jira cabsiyo badan baa jira waxaa jira qarxis fara badan baa jira dowladdu mas-uul waxay ka tahay securityga dadka amnigiisa inay ilaaliso marba sidii loo malaynayo inay ku fiican tahay ayaa loo wadayaa laakiin anigu waxaan qaba waxa weeye haddaad dekedda iyo wixii kasoo baxa in xataa habeenkii la fasaxay la ogolaaday in laga shaqeeyo dekedda inaanu annagu baanankii inay furnaadaan aan dekedda amar lagu bixiyey inay dekeddu furantahay habeenkii in custom isku joogaan in police ku joogo in la dardargeliyo si ay dadku alaabtooda ula soo baxaan sidaan anu ogahayna meelo fara badan oo imika xidhanayba ma jiraane meel waliba way bannaantahay sidaan ogahay mar baa jirtay arrinta aada looga dacwooday marka amar madaxweyne wuxuu ku bixiyey in meel walba la furo ogaantayna anigu meel waliba way furan tahay muxuu ahaa dekeduna waa furan tahay habeenkii taasaan ogahay anugu aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa wasiir cabdiraxmaan beyle oo magaalada nairobi nagala hadlay